الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة، أعاذني الله منها وإياكم. سودوا هذول العيال إلهي هدي بركيو. وحين عاو هلكن كبلا من القرآن، يعني عاو هلكن كو أخينا قرآن كيني تحناها تفسير كيني. وحين مريني آيات تدواتناد سورة يونس حلي، وحين عاو كبلا من آيات كوب إيه تدواتناد سورة يونس. واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم قمة ثم اقضوا إلي ولا تنذرون. يقول الله تبارك وتعالى: واتل أخر نبي الله محمد عليهم ومد النبي محمد يا قريش وحد كو اخردا، اما ومد النبي محمد الى قيام ساعة من دونته وحد كو اخردا. نبأ نوح نبي الله نوح وركيسي يا حكتيسي كو اخر نبأ عرنتي كو ساب سنين نبي الله نوح يا قوم كيسي اد وقت وغشاك او كو اخر قال ويري نبي الله نوح لقومه تلكي وكيري يا قومي تلك يو إن كان كبر هدي وأهادي مد كوين هذا إن كان كبر هدو أهادي مد كوين هذا عليكم قد كين مقامي شوقد أن إذن لا شوقه إدحذين أن كنا جهي يو تذكيري وأنت أن إذن وانين أيه joogida aan dhexdeena joogo iyo waaninta aan idin waaninayo haddii maaragtay aan idin ku waaninayo bi aayaati illaahi ilaahay aayaadkiisa hadday labadaasi idinku weynaadeen oo idinku cuslaadeen facalallaahi facalallaahi ilaahay guudkiisa ayuun baan tawakkaltu anigu tala saartay ilaahay baan arintaa u tala saartay oo ii soo diray inaan dhexdiina joogo xujadana idinku oogo xaqa idin sheego aayaadka ilaahayna idinku akhriyo lidaalika facala allaahi ilaahay ayuun baan guudkiisa tawakkaltu tala saartay ee fa ajmacu soo ururiya amrakum amarkiina soo ururiya iyo nacaybka ay qabtaan wa shurakaakum shurakadiina ilaah sokadii aad caabudaan oo asnaamtiina aad tidhaahdeen laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquutha wayacuuqa wanasra ilaahyadaas aa caabudaan ee shurakadiinana isugu yeedha dhammaan amarkiina iyo shurakadiina aa caabudaan ilaah sokadii uma dabadeedna laa yakun yaanu noqon amrukum amarkiina aa isu keenteen calaykum guudkiina yaanu noqon qummatan mid idinka qarsoon yuu noqon ee kasoo baaraandega oo waxba hayskula hadhina uma dabadeedna markaa isu keentaan ee aa xubtiisa iyo yacnihi gudihiisa aa dhammaan isu keentaan umaqduu ilaya aniga igaga takhalusa umaqduu aniga igu dila oo waxaa igu yeeli kartaan igu yeela umaqduu calaya aniga ilaya umaqduu ilaya amarkiina soo fuliya oo aniga waxaa igu samayn kartaan igu sameeya walaa tundiruun oo aniga hay kaadinina oo hayla sugina. Waa markii la kala dhintay ee 950 sano ay nimanka maxaanku dhahdaa isku haysteen ilaahay dacwadiisa oo qoom kastoo dhinta iyo dhali caruurtay dhalaanba ay gaalnimo iyo kufri ku dhinteen ee uu ka quustay inaanay nimankani waxba ka soo socon. Marka wuxuu ku yidhi, waxaad ku tiraa nabiyullaahi maxamed oo watlu calayhim tolka iyo dadkaaga waxaad ku akhridaa naba'a nuuxin
nabiyullaahi nuux warkiisii. waayo nebigu maxaa qur-aanka loogu sheegayaa qisaska ambiyada, in nebiga qalbigiisa la dejiyo oo waxa ambiyadii hore iyo ummadihii hore soo kala dhex maray in nebiga loo sheego si uu ugu sabro shaqada uu hayaana ay tahay inuu ogaado shaqo lasoo wada maray. marka ku akhri baa la yidhi guudkooda warkii nebiyullaahi nuux, id waqti qaala uu ku yidhi liqowmihi tolkii nebiyullaahi nuux, yaa qowmi talkeow, in kaana kabura calaykum, hadday guudkiina ku adkaatay, in kaana kabura calaykum, hadday guudkiina dhib iyo culays ku noqotay maqaami deegaanka aan idin laahayo, wa tadkiiri xuska aan idin xusuusinayo biaayaatii laahi ilaahay aayaadkiisa, hadday taasi dhibidu ku noqotay, fa cala allaahi tawakaltu, anigu ilaahu mataw tala saaranaya oo ka joogi maayo, diintana inaan ka maaratay ilaahay sidaa xaqaa ku caabudo kaga hadhi maayo. ee fa ajmacuu amrakum, amarkiina isu keena, wa shurakaa'akum, shurakadiina ilaah sokadiya caabudaanay ilaahyada ka dhigataanna isu keena, uma dabadna laa yakun yaanu ahaan amrukum, amarkiinaasi yaanu ahaan calaykum guudkiina quma, wax qarsoon yaanu ku sugnaanoo ka baaraan dega wax ay igu samayn lahaydeen. uma qduu ilaya, aniga igu fuliya waxaad doonaysaan markaa, aniga igu fulayo, walaa tundiruun, aniga hay kaadinina. nebiyullaahi nuux nebi adag buu ahaa, adag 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 oo nimanka maaragtay ay dhibta soo mareen. fa in tawallaytum haddaa xaqa ka jeesataan, famaa sa'altukum, anigu idinku weydiisan maayo min ajrin xoolo, marka horeba lacagi siiya aan diinta idiin dhigee idin maan lahayn. waa kow, in ajriya, aniga abaalkaygu wuxuu ahaaday ilaa maaratay, in ajriya ay maa ajriya, aniga abaalkaygu mu ahaan ilaa cala allaahi, ilaahay guudkiisa mooyaane, ilaahay keligii unbaan ajar isaga ka weydiisanaya oo aan diinta idinku sheegaya. wa umirtu, waxaa lay amray weliba, an akuuna, inaan ahaado anigu mar walba min almuslimiina, kuwa ilaahay u islaamay ee isaga isu dhiibay ee isaga u hoggaansamay. muslim waxaa la yidhaahdaa axadka hoggaansama ee istaslama lilaahi tabaaraka wa tacaala, qof kastoo ilaahay isu dhiiba oo wixii ilaahay amrana la yimaada, wixii laga reebana ka hadha, wixii uu gaboodfal iyo dembi kula yimaadana ka toobad keena, ayaa muslim la yidhaahdaa, kaas baa muslim la yidhaahdaa. muslimku marka waa sidaas. lidaalika ilaahay wuxuu yidhi nebiyullaahi nuux idoo laga warramayo, fa in tawallaytum, haddaad jeesataan niman yahow oo xaqii aa diidaan anigu, famaa sa'altukum, gaala yahay idinkumaan weydiisan min ajrin xoolo isiiya malihin, in ajriya ay maa ajriya, abaalkaygu mu ahaanin ilaa cala allaahi, ilaahun baan kaga doonayaa dacwadaan idin soo gaadhsiinaayo. wa umirtu, waxaa la amray ana kuna, inaan anigu mar walba noqdo min almuslimiina, kuwa ilaahay u islaamay oo iyaga ilaahay maartay isu dhiibay, istislaam la sameeyey. fa kadabuu, way beeniyeen hu nebiyullaahi nuux, oo xaqii inay raacaan way diideen. suuratu nuux baynu ku soo marray inuu yacnihi yidhi inii dacawtu qowmii leyla wa nahaara, habeen iyo maalinba wuu yeedhi jiray, waxay berigii hore maalintii buu yeedhi jiray, markaasay diideen, markaasuu habeenkiina ku daray, uu isyiri wallaahi dadaalkaagi waa yari. markaasaa wuxuu daray habeen iyo maalinba, inii dacawtu qowmii leylan wa nahaara, falam yazidhum ducaai ilaa firaara, ilaahu yacni orod mooyaan iyo baxsi ay iga carayaan mooyaane, xaqaygii way diidan inay iga qaataan. wa innii kulamaa dacawtahum litakfira lahum, markastoon u yeedho si aad ugu dambi dhaafto, jacaluu asaabicahum fii aadaanihim, dhagaha ayay faraha gashadeen, wastakshaw thiyaabahum, maryaha ayay iga huwadeen. oo markay dhagihii faraha gashadeen, wuxuu damcay inuu kula hadlo sida maaratay dadka wararka maanta sheegaa in dadka dhegoolayaasha ay u warramaan. nebiyullaahi nuux wuxuu bilaabay inuu faraha ugu sheego oo u dhego dhego sida dhegoolaha wax loogu sheego. dabeedna wastakshaw thiyaabahum, markay dhegihii faraha geliyeen maryay isa saareen si aanay indhahoodu u arag waxa uu samaynayo. wa asaruu, gaalnimadii bay maaragtay ku adkaysteen, wastakbaruu, way kibreen istikbaara. hadaba nebiyullaahi nuux wuxuu ahaa nebi la yaab badan, qoomkiisa wuxuu la soo maray. lidaalika baa wuxuu ku yidhi ilaahay wuxuu ihi, fakadabuu, way beeniyeen hu nuux, fanajaynaa, waanu badbaadinay hu isaga. goormaa la badbaadiyey? markay damceen inay dilaan, ilaa waa kan yidhi
walaa tundiruun, hay badbaadinina, hayla sugina. dabeedna markay arkeen inay dilayaan ayuu ilaahay baryey. qaala maartay rabbi maartay fadacaa rabbahu qaala inii maartay maartay nabiyullaahi nuux ilaahay buu baryo, qaala inii maqluubun fantasir, ilaahow waxay rabaan inay qaaliga noqdaan oo dilaan, ilaahow i gargaar. ilaahay gargaarkiisa wiyi markaa. fafatana calayhim abwaaba samaa bimaain munhamir, biyaa samada laga furay. wafajarna alarda cuyuuna faltaqa almaau calaa amrin qad qudir, samada biyihii ka yimiyo kuwii dhulka ayaa buuraha dhekadooda ku kulmay. xaggee dibba looma arag nimankii soo ma. fanajayna waanu badbaadinay hu nuux iyo waman cidii macahu, qofka waxaa aad aan idinku waaninaya haddaad nabiyullaahi nuux qisadiisa doonaysaan inaad fahantaan, ma doonaysaan inaad fahantaan kilibiska youtube-ka ku jira ee tsunamigii laga duubay, waxyaabaha qaarkood ilaa satelaydaha tsunamigii duubay oo kilibis baa ku jira youtube-ka. kaygana youtube-kaygana waan gelin doonaa, mid baana ku jiray beri hore yar oo kooban tsunamigii ku dhuftay badweynta hindiya daawada. haddaad doonaysaan inaad fikrad ka heshaan ciqaabkii nabiyullaahi nuux ku dhacay qoomkiisa, laya allahu akbar. waxaad arkaysaa isagoo tsunamigii intuu biyuhu badda guuxday oo cirkaa u booday, dabaqyada dhowr iyo soddonka ah ee xeebaha ku yaalla khamriga lagu fuulo, khamriga lagu fuudo, dumarkana maxaan ku dhaa maaragtay maxaan ku dhahdaa jirkooda ka ganacsada iyo xumaanto oo dhammi ay isugu timaado, oo waxaad arki doontaa dabaqyada dhekadeeda iyagoo khamriga ku cabaaya ay biyi dhekada kaga yimaadeen baad arki doontaa. allahu akbar, waa cibro weyn baa ku kordhi doonta. lidaalika qofku marka ilaahay cabsidii bay taasi u kordhi doontaa. lidaalika ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala waanu badbaadinay fanajaynaa, waanu badbaadinay hu nuux iyo waman cidii macahu la socotay filfulk, doontii baanu ku badbaadinay. wajacalnaa, waanu ka yeelay hum iyaga qoomka aanu doonta ku badbaad maaratay yacni wajacalnaa, waxaanu ka yeelay hum nuux iyo qoomkiisii intii muuminiinta ahayd, waxaanu ka yeelay khalaa'ifa, qaar iyagu dhulka dhexla. khalaa'if, nimankii hore xoogga weynaa ee ilaahay halaagay iyagaa dhulkii ka dhexlay oo maaratay u hadhay dhulkii. khalaa'ifa, qaar dhulka u hadha ayaanu ka yeelay. wa aqraqnaa, waxaanu maashaynay oo biyo ku halaagnay. alladiina, kuwii kadabuu beeniyey. biaayaatina, aayaadka iyaga kuwii beeniyeyna waanu halaagno, waanu ka takhalusnay buu ilaahay yidhi. allahu akbar. wa aqraqnaa, waanu halaagnay. alladiina, kuwii kadabuu beeniyey. biaayaatina, kuwaana waanu ka takhalusnay. ee fandur, eeg baa layidhi nabiyullaahi maxamedow kayfa waayaabe, eeg kayfa maaratay fandur, eeg kayfa waayaabe, kaana sidii ay ahayd caaqibatu lmundariin, kuwa loo digay cidhibtoodii mundariin, kuwa loo digay way kor dhaban tahay, mundiriin maaha, mundiriintu waa kuwa digaya laakiin mundariin waa kuwa loo digay. allahu akbar. waxaa la yidhi eeg baa layidhi, iska fiirso baa layidhi maaratay fandur, eeg kayfa waayaabe, kaana siday ahaatay caaqibatu lmundariin, kuwa loo digay cidhibtoodii. uma dabadeedna ilahay wuxuu yidhi bacathnaa, waan diray min bacdihi nabiyullaahi nuux ka gadaal waxaan diray rusulan, rusul baan diray oo nabiyullaahi nuux ka dambeeyey. ilaa nuux waxaa ka horreeyey oo qura nabiyullaahi idris iyo nabiyullaahi shiith oo ina aadan ahaay iyo aadam, saddexdaa nebi inta laynoo sheegay. intaan laynoo sheeginna de ilahay baa maaratay ayaa ogo way fara badan yihiin, laana xadiis sanadkiisa culimmadu ay soo dhoweeyeen. marka duruqdiisa la eego, rasuulku wuxuu yidhi ambiyadu waxay ahayd 313 ama 315 shakiga raawiga, rusushu ana rusushu 313 ilaa 315, ambiyaduna waxay ahaayeen 420,000 oo nebi ay ahaayeen, 420,000 oo nebi baa ilaahay soo saaray oo nebi maxamed ugu dambeeyey sallallahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. adduunyadana intii soo jirtay waad garanaysaa farabadnideeda iyo tiradeeda iyo ummadaha maaratay ambiyada laga soo saaray. ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wuxuu yidhi kadib, uma bacathnaa, waan soo saaray min bacdihi, ay min bacdi nuux, nabiyullaahi nuux ka gadaal rusulan, rusul baan soo saaray. ilaa qowmihim, dadkoodii qoomamkoodii baanu maaratay rusushaa u diray, ilaa qowmihim baanu diray. fajaa'uuhum, waa kow waxay ula yimaadeen, fajaa'uhum waxay ula yimaadeen bilbayinaati, rusushaa qoomkii nebi nuux ka dambeysay oo qoom oo nuux ilaahay ka tafiiray, ilaa nuux aabihii labaad ee ummaddu ahaa. nuux wuxuu ahaa abu thani lilumma, nabiyullaahi aadam ka gadaal dadkii oo dhan waa la tirtiray, nuux iyo intiireedee raacday oo qura iyo caruurtiisibaa badbaaday. lidaalika ilahay wuxuu yidhi qoomamkaas rusul baanu u diray qoomamkoodii,
oo fajaa'uuhum waxay ula yimaadeen rusushii ka dambaysay nebiyullaahi nuux qoomkoodii bilbayinaati aayaadkii cadcaddaa bay ula yimaadeen famaa kaanuu may ahaanin liyu'minuu qaar rumeeya qoomamkan dambe bimaa kadabuu ay biladii kii kadabuu ay beeniyeen bihi kaah min qabl ummadihii hore wixii ay beeniyeen mar labaad rusul markii lasoo diray rusushan dambe qoomamkoodii iyana rusushaa hore ee la halaagay dadkoodii wixii lagu halaagay intay ka hadhaan may is-odhan war rusushii horeba qoomkoodii waa la halaagay idinayaan laydin halaagini wixii rusushii hore lala diray iyo waxa idinka laydinla soo diray waa isku mida waa towxiidka ilaahiyo diinta ilaahiy rumeeya may dhihin buu ilaah yidhi ilay gaaladu atawaasow bihi baa la yidhi miyay isu dardaarmeen bal hum qowmun daaquun waa qoom xadgudbay baynu hore usoo marnay uma bacasnaa waan diray min bacdihi nabiyullaahi nuux ka gadaal rusulan rusul baan diray ilaa qowmihim fajaa'uuhum waxay ula yimaadeen rusushaasi hum qoomkoodii waxay ula yimaadeen bilbayinaati caddayn bay ula yimaadeen caddaymahaa hore ee rusushii qoomakooda la halaagay yacnii u sheegaysa famaa kaanuu may ahayn qoomamkan dambe liyuuminuu qaar rumeeya bimaa kadabuu wixii ay beeniyeen bihi maagaba min qablu ummadii ka horreeyey waxay beeniyeen kuwan dambe ismay odhan war dariiqii kuwii khaldanaa ka hadha oo idinku haddaba dad wacan noqda ismay dhihina kuwaa hore wax beeniyeen bay kuwii dambe baartay beeniyeena ay maaratay raadkoodii raaceen ilay ibliis baa u wada macalina maxay ummad kastaaba u beeninaysaa xaqa laana hal macalin bay leeyihin macalinkaasi waa kuma lacnat ullaahi caleyh waa macalin ibliis ninka macalin ibliis raacaa haddaba la fiirso gaalnimadii kuwii hore ku dhinteen iyo kuwii kasii horreeyey kuwii kasii horreeyey kusii koreeyey ayuunbuu macalinku ugu noqonayaa sida xumaanta dadka loogu rido ayuu yaqaanaa ee loo maslaxo ee lagugu maslaxo alla cadowsana laakiin yaa ka xoog badan ibliis waxa ka xoog badan nin markuu dambaababa toobad keena waxaa la yidhi ibliis iyo waxaa sheekaystay iyo nebiyullaahi maxaanku dhahdaa zakariya ila ambiyadu way la sheekaystaan ibliis bal ee nebigu wuu qabtay intuu carabkiisa qoyan qabtay ayuu yidhi waxaan damcay inaan tiirarka ku xidho masaajidka markaasaa waxaan xasuustay ducadii nebiyullaahi suleymaan uu ku ducaystay ilaahu waxaad isiisaa mulki laa yanbaqii liaxadin min bacdi mulki qof iga dambeeya ilaahu aanad siin markaasaan sii daayay buu yidhi wallaahi caruurta madiinaa ku ciyaari lahayd buu yidhi marka ambiyadu way la kulantaa ibliiska oo ay wada hadlaan oo war dadka ayaa kuugu daran adiga maxaad dadka marka waxaa yidhi nebiyullaahi zakariya iyo waxaa sheekaystay ibliis sida imaamu nawowi uu atharkaa ku keenay kitaabkiisa adkaar annawowi yacnii intaan xasuusto kutub kalena wuu ku yaalaa mufasiriintuna way keenaan markaasaa wuxuu yidhi ibliis wuxuu ku yidhi zakariye war zakariya wuxuu ku yidhi war dadka adigi iyo dadkii maxaa idin kala haystaa bal igaga waran shaydaano wallaahi aniga dadkii hawl badan baana kala haysta buu yidhi anigu wuxuu yidhi dadka waxaan ku halaagay macsi macsi iyo gaalnimo iyo shirki iyo masiibo iyo inay naarta ila galaan ayaan ku halaagay buu yidhi oo aan yacnihii daba iyo dacal aanan waxba juhdigayga kala hadhin haye yaa kuugu daran dadka waxaa iigu daran buu yidhi kuwa markaan dunuubta geliyo ee aan halaagay ee tacabkaygii intuu maxaan ku dhahdaa ku baxo aan murdhado oo meel kasta mariyo oo waqtigayga ku lumiyo kadibna markay dambaabaan intay toobad keenaan ilaahay dembi dhaafka weydiista kuwaasun baa igu daran buu yidhi maxaa yeelay ilaahay wuu dembi dhaafayaa buu yidhi kadibna tacabkaygii baa khasaarayay buu yidhi allahu akbar allahu akbar bal ka waran ibliis lacnatullahi caleyh buulkuu kaa dul dhisaba ka dumi ilaahay u toobad keen ilaahay uu ooy soo noqo uu ka dumayaa toobaddaasina kalgacal cusub iyo jacayl cusub ilaahay ku gelinaysa ilaahayna wuxuu yidhi addoonkaygu mar hadduu ogaaday inuu leeyahay rabbi u dembi dhaafaya oo hadduu u toobad keeno u naxariisanaya ka suuli maayo markastuu dambaabo inaanu dembi dhaafo ilaahay baa ballantaa kuu qaaday subxaana wa tacaala bale mararka qaarkood dembiga la galo ayaa qofku wuxuu ku noqdaa darajaad ku gaadha oo kee baa dembiga darajaad ku gaadha waa qofka dembigiisa intuu ilaahay u qirto usoo laabto ilaahay uga toobad keeno ayaa toobaddaasi waxaa loogu qoraa inuu darajaad leeyahay lianna ilaahay wuxuu yidhi low maaratay lowlaa lam tudnimu haddaydaan dambaabi lahayn waxa weeyaan lahalaktukum waan idin halaagi lahaa
uma lakhalaqtu aqwaaman qoman baan abuuri lahaa yudnibuuna dambaabaya uma yastakfiruuna maarata llaha ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya oo fa akfiru lahum aan u dembi dhaafo. Maxaa yeelay ilaahay waa kafuur, haddii aynaan dambaabnin ilaahay sifadaamu yeesheen. Marka inaynu yacnii dhibaata ina gaadho oo raxmadda ilaahay weydiisanno, inaynu dambaabno oo ilaahay dembi dhaaf weydiisanno, inaynu meel ka dhac samayno oo ilaahay u toobad keenno, inaynu ilaahay maxaan ku dhahdaa maaragtay daciif nahay oo dacfigeenna ilaahay u tuugno, waxaasoo dhammi waa ilaahay milkigiisa iyo karaamadiisa iyo ilaahnimadiisa iyo cadamadiisa iyo keligii inuu boqor yahay oo loo baahan yahay bay faa'iideynaysaa. ilaahay ammaan bay u tahay dembigeennu. intaynu dambaabno, inaynu ilaahay u dembi dhaaf weydiisano, ibliis guryihiisa ka dumino, ilaahay sifo haboon bay u tahay, sifo wanaagsan bay u tahay ilaahay subxaana wa tacaala. Waa sidaas weeye. Shams sharaf ayay noo soo dhigtay: waladiina idaa facaluu faaxisha aw dalamuu anfusahum dakaru llaha fastakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Waa run ilaahay maarata ku barakeeya shams sharafay, ilaahay adduunkii aakhiraba waynu sharaf kaa badiya. Waa sidaas muminiinta sifaadkoodi baa kaa ka mid ah. waladiina idaa facaluu faaxisha, markay xumaan sameeyaan maxay ogaanayaan? dakaru llah, ilaahay bay xasuusanayaan. waryaa meel baad ka dhacday, fastakfaruu lidunuubihim, markiiba ilaahay bay dembi dhaaf weydiisanayaan. walam yusiruu calaa maa facaluu, xumaantay sameeyeen ku dul istaagi maayaan. wahum yaclamuun, iyagoo og. waa kow. lidaalika xadiiskaas cabdulqaadirna waa kaasoo dhigay xadiiska saxiix muslimka uu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: waladii nafsi biyadihi lawla lam tudnibu la dhahaba allahu bikum wala jaa'a biqowmi yudnibuuna fayastakfiruuna allaha fayakfiru lahum. saas weeye, oo kamaa qaala mustafa. lidaalika ilaahay wuxuu yidhi: wajacalnahum khalaaifa, wa aqrqna aladiina kadabuu biaayatina fadur kayfa kaana caaqibatu lmundariin. uma bacasnaa, waan keennay buu ilaahay yidhi, min bacdihi, min bacdi nuux, rusulan ayaan keennay ilaa qowmihim fajaa'uhum bilbayinaat fama kaanuu liyuminuu, may rumaynin bima kadabuu bih min qabl, kahor. kadalika nadbacu, saas baan u daboolaa buu ilaahay yidhi, calaa quluubi almuctadiin, kuwa xadgudbay maxaan ku dhaha quluubtooda. uma dabadeedna bacasnaa, waxaan soo saaray, min bacdihim, ummadahan ka gadaal waxaan soo saaray, allahu akbar, waxaan soo saaray, uma bacasnaa, waxaan soo saaray, min bacdihim, ummadaha ka gadaal faraha badan leh ee nuux ka dambeeyey, muusa, nabiyullaahi muusaan soo saaray, iyo wa haaruuna ayaan soo diray, labadii nebiye walaalaha, ilaa fircawna, ninka fircoon la yidhaahdo kibre baan u soo saaray, iyo wa malaa'ihi tolkiisa, allahu akbar. nimanka faraacinada la yidhaahdaa iyo soomaalidu xidhiir bay ayaa ka dhexeeya, inaa ogtiin mooyaane, taariikhiyan, taariikhda dadka geeska afrika dega ee soomaalida ayaa dhuudhuuban, intaan carabta iyo ummadahan kale ayaanay in aynaan isdhalin. waxa weeyaan, waxaa la hubaa oo taariikhda 6,000 sano, 10,000 sano ka hor geeska afrika, ninkii fircoon markii la halaagay ee boqortooyadii fircoon baaba'day ee reer bani israa'iil, sidaas aayaadkan soo socda caawa, ilaahay uu kor yeelay fircoon dadkiisii ka hadhay webiga naylka ayay soo raaceen suudaan ilaa buurahan maxaa la dhahaa geeska afrika ku yaalla ee loo yaqaano buuraha golis ayay soo degeen. waxay soo degeen maxaan ku dhahdaa xeebaha badda cas oo dhan, dhulka afrikada hoosena way usoo degeen. dadka maanta sanka dhuudhuuban leh soomaalida iyo oromada iyo qabaa'ilka kushaydka la yidhahdo, kushaydka maratay marka la maratay afkooda luuqadooda marka la ablaablaynayo, kushaydku originally waxay kasoo jeedaan faraacinadii. waa sababta gabdhaheenna aynu maratay gudniinka fircooniga ugu samayno, waa sababta aynu gabdhaheenna timaha sida faraacinada ugu dabno, waa sababta gabdhaheenna sida dumarkii faraacinada garayska maratay ay iyo guntiinada u xidhan jireen. marka qabaa'ilka ilaa degan ruwanda ee loo yaqaano tuutsiga iyo qabaa'ilkan oromada loo yaqaano ee etoobiya maxaan ku dhahda highlandska degan iyo soomaaliday hore badankeeda, hadday maratay nimanka garaha la yidhaahdo soomaalida qabaa'ilka faraha badan leh kenya degan, qabaa'ilkii faraha badnaa ee la odhan jiray ajuuraanka, qabaa'il badan oo soomaaliyo jaad degan, qabaa'ilka noocaasoo dhan soomaalidii hore ee kushaydka ayaa laysku odhan jiray, luuqaadkooduna waa isku mid, afka afsoomaaliga isticmaalaa xataa, iyo afka tuutsiga iyo afka maxaan ku dhahdaa oromada waa maxaan ku dhahdaa maratay waxaa laysku dhahdaa kushayd baa laysku dhahdaa. qabaa'il badan oo kenya degan oo xataa qaar imanka cawaan yihiin ayaa ka mid ah. qabaa'ilkii marka islaamku geeska afrika yimi 1400 koor, saxaabadu ay kasoo tallaabeen badda cas,
qabaailkii ku shaydka ahaa ee originally faraacinada ka soo jeeday ee geeska afrika degi jiray qaar ka mid islaamkii bay qaateen, qaarna islaamkii bay diideen, qaarna islaamkii ayay diideeno waxay aaminsanaayeen in boqorka, in qofka maxaan ku dhaa dhiiggiisa aan la daadin isagoo cadow uu kaga daata mooyaane. Marka islaamku maadaama uu gudniinka la yimi, islaamku maadaama uu gudniinka la yimi, qabaail badan baa inay iskudaan diiday, oo marka ka tallaabay kenya iyo harada taana, oo u tallaabay dhinaca burundi, iyo u tallaabay chad, iyo u tallaabay meesha loo yaqaano maxaa la dhaa ruwanda, oo qabaailkaasi waa qabaailkii gaalada baaqiga ku noqday. Waanay ogyihiin inay originally geeska afrika iyo soomaaliya ka yimaadeen, oo ay asalkooduna faraacina yihiin. Boqoraddii xebsashuud la odhan jiray ee ka talin jirtay egypt xeebaha intay doon soo qaadata bay iman jirtay dhulka geeska afrika, oo fooxa iyo udugu ka bixi jiray si ilaahyadii markaa waqtigaa loogu caabudi jiray maxaan ku dhaa masar looga qaado waxyaabaha udugga xeebaha geeska afrika laga qaadi jiray. Marka soomaalida iyo masar weligoodba xidhiidh baa ka dhexeeyey. Markay ilaahay masar rumaysana soomaalidu ilaahay bay rumaysnaayeen. Marar badan oo ay gaalo ahaayeenna soomaalidu gaalay ahayd. Oo soomaalida laga hadlayaa maaha soomaalidan waqtiga islaamka, ee waxaa laga hadlayaa kuwii xabaaltiirka iyo gaalamadowdii hadda buuraha golis oo dhan, kuwa ku aasan ee marka xabaalaha haddaa aragtaan maxaan ku dhahdaa buuraha laga duldhisi jiray, ee qofka hantidiisa lala aasi jiray, ee warmihiisa lala aasi jiray, waxay ahaayeen waa intaan islaamku iman. Marka waa inaad sidaa u ogaataan, waa sidaa ogaataan. Hadda faraacinada haddaad aragto iyo maamiska laga sameeyey, iyo soomaalida lama kala garto, iyo soomaalida xataa fircoon laftiisu inuu nin madow oo midabkeena leh oo aadam ila nabiyullaahi aadam midabkeenu lahaa, aadam nin cadaana muhayn, xataa nabiyullaahi muuse midabkeenu lahaa sallallahu calayhi wasalam. Xataa nabiyullaahi muuse inkastuu reer bani israiil ahaa, yani midabka soomaalida kale ayuu lahaa. Marka calaa kulli xaal waa inaad saa ogaataan. Waxaasoo dhan maratay waxaan doonayaa inaad ogaataan waxa qabaliyadii macno ma leh, waxa macno leh iimaanka, iimaanka. Waayo abulahab iyo abutaalib oo labaduba nebi maxamed aabihiisku ay ahaayeen naarta jahanabi ku jiraan, nebi maxamedna beri buu ka yahay, nebiyullaahi ibraahim aabihii aazara naarta jahanabi ayuu ku jiraa. Marka ina akramakum cind allaahi atqaakum, marka inaynu faraacino kasoo jeedno, iyo inaynu carab kasoo jeedno, iyo inaynu cajam kasoo jeedno, iyo in dhiiggeennu uu mixed yahay oo ilay dadku intaa way isdhalayaan, oo ummadahu maaratay way isdhalayaan, waxa weeyaan keeni mayso maaratay inaad dadka ka fiican tahay. Qofka fiicani waa qofka ilaahay subxaana watacaala isagu raaca ee ilaahay ka cabsada. uma bacasnaa min bacdihi muusa ayaan soo saaray iyo haaruuna ilaa fircawna ayaan soo saaray iyo mala'ihi biaayaatina aayaadkayga baan la soo saaray, fastakbaruu way kibreen, yacnihi qoomka yacnihi fircoon kibir iyo duqiyaan iyo xadgudub bay arlada maaratay ayay ku faafiyeen, wa kaanuu waxay ahaayeen qowman qoom bay ahaayeen mujrimiina ilaahay yacnihi maaratay dembi kula yimi, wa kaanuu waxay ahaayeen qowman qoomka oo mujrimiina ijraam iyo dembi falayaala oo shirki iyo gaalnimo iyo dadka inay laayaan isku bahaysta bay ahaayeen. falamaa jaa'ahum markuu u yimi alxaqu xaqii markuu u yimi nabiyullaahi muusa iyo haaruun ay xaqii u keeneen min cindina agtayada, markuu xaqii uga yimi qaaluu waxay yidhaahdeen, haa qaaluu waxay yidhaahdeen ina haadaa kaasi hee la sixrun, ina haadaa kaasi waa nabiyullaahi muusa kitaabkii tawraaduu la yimi, ina haadaa kaasi la sixru maya waa sixir, sixirka oo mubiinun cad bay yidhahdeen. qaala muusa nabiyullaahi muuse wuxuu yidhi, haa qaala muuse wuxuu yidhi ataquuluuna ma waxaa ku odhanaysaan lilxaqi xaqa ma waxaa ku odhanaysaan hee lamaa jaa'akum markuu xaqii idiin yimi ma waxaa ku odhanaysaan asixrun haa ma sixir baa haadaa kane. nabiyullaahi muuse qaala muuse wuxuu ku yidhi ataquuluuna ma waxaa ku odhanaysaan lilxaqi xaqii miyaa ku odhanaysaan waa sixir lamaa jaa'akum markuu idiin yimi asixrun ma sixir baa haadaa kani sidaa dheh. walaa yuflixu muusa wuxuu yidhi ma liibaano assaaxiruun kuwa wax sixiraa ma liibaanaane ma wax odhansan kani waa sixir. qaaluu waxay yidhaahdeen nabiyullaahi muuse waxay ku yidhahdeen nimankii faraacinadaha, qaaluu waxay yidhaahdeen aji'tanaa ma waxaad noola timi hee litalfitanaa inaad naga iisho
oo naga leexiso canma wixii xaggiisa, ay can iyo maba la isku idqaamay, ay can maabay ka dhigantay inaad naga leexiso canma wixii wajadna aan ka helay calihii guudkiisa. Aabaana, aabbayaasha iyo wixii aan ka helay miyaad rabtaa inaad naga leexiso? Oo watakuuna lakuma, oo ay idiin sugnaato alkibriyaau, boqortooyada iyo dowladnimada iyo gacanta sare fil ardi, arlada, inaad kibirka iyo awoodda ku yeelataan. Miyaan Haaruun iyo Muusow aad doonaysaan? Oo annaga haddaanu reennahay faraacinadii iyo boqortooyadeedii aad qaadataan? Wamaa naxnu, ma nihin bay yidhahdeen annagu? Haa, lakuma labadiinan, haddaad tihiin Fircoon, haddaad tihiin Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun, haddaad tihiin, wamaa naxnu, annagu ma nihin lakuma labadiina bimu'miniina, qaalidan rumaynaya. Qaaluu waxay dhahaan, ajitana, miyaad noola timaadeen, litalfitana, inaad naga ishaan maartay annaga camaa wajadnaa waxaan ka helay calihii guudkiisa aabaana aabbayaashayo. Oo watakuuna lakuma, idinka ay idiin sugnaato alkibriyaa, kibirka iyo islaweynidu arlada fil ardi, wamaa naxnu, ma nihin bay dhahaan annagu lakuma idinka bimu'miniina, qaar idin rumaynaya, ma nihin maraba. Waa kow, wuxuu yidhi, waqaala fircaunu, fircaun wuxuu yidhi, iituunii, nimankani wax sixir bay la yimaadeene, iituunii ii keena, bikulli saaxirin, nin kastoo saaxira oo cilmiga sixirka yaqaana, oo caliimin, weliba cilmiga sixirkana u yaqaana si aad iyo aad u xeel dheer. Allahu akbar. Waqaala fircaunu, fircaun wuxuu yidhi, iituunii ii keena, bikulli saaxirin, mid kastoo saaxiro maratay sixirkiisu caliim cilmi ku maratay caalim ku ah ii keena, buu yidhi. Falamaa jaa, markay yimaadeen assaxaratu, kuwii dadka sixri jiray markay yimaadeen, qaala lahum, waxay ku yidhaahdeen, qaala waxay ku yidhaahdeen lahum iyaga saxaradii, wuxuu ku yidhi Muusa, nabiyullaahi Muuse wuxuu ku yidhi, alquu waartuura, maa antum wixii mulquuna aad tuuraysaan. Waayo suuratu Dhahab ku soo maray, iyagaa waxay ku yidhahdeen, yaa Muusa, imaa an tulqiya maartay, waimaa maartay naxnu awalu maartay man alqa, maadaa tuuraya, mise annaga ayaa tuura. Imaa an tulqiya, waimaa maartay naxnu awalu man alqa, saasoo kale. Markaasaa wuxuu yidhi ballantaasaa, marka ballantii buu sheegay, wuxuu yidhi, qaala lahu Muusa, wuxuu ku yidhi, alquu maa antum mulquun, idinku tuura waxaad tuuraysaan. Laanna wuxuu rabaa baadilkooda markay soo bandhigaan, ee dadku baqdaan, ee waxay xujo hayeen oo dhan isu keenaan, in ilaahay xujadiisi lagu sallido. Waa kow. Falamaa, markii alqow ay tuureen, qaala Muusa wuxuu ku yidhi, qaala Muusa, Muuse wuxuu ku yidhi, maa ji'tum ay alladii, ay maa ay alladii kii ji'tum aad la timaadeen bihi kaas, asixru waa sixir, maa ji'tum bihi wixii aad la timaadeen, he, maa ji'tum bihi wixii aad la timaadeen, asixru sixir weyn waayo, maadaas ayaa mubtadaa, khabarkiina asixru kaga khabray. Kow, marka ji'tudaasna waa silatu mawsuulki, jumladii marta ismu mawsuulka mubtadaa u baahnaa. Maa ji'tum wixii aad la timaadeen bihi isagaba asixru sixir weyi, ina allaha ilaahayna waxa ogaataan gaala yahay, sayubdiluhu sixirkaa wuu burin doonaa, ina allaha sayubdiluhu, maxaa yeelay ina allaha ilaahay laa yuslixu, ma islaaxiyo camala almufsidiin, kuwa saaxirinta ee mufsidiinta ilaahay camalkooda ma hagaajiyo. Ina allaha ilaahay laa yuslixu, ma hagaajiyo camala almufsidiin, kuwa mufsidiinta camalkoodana ilaahay ma hagaajiyo. Wayuxiqu, wuu sugaa allaahu ilaahay alxaqa, xaqa ilaahay wuxuu ku sugaa, bikelimaatihi, kelimaadkiisa, ile baadilkan iyo sixirkii la yimaadeen oo dhan ilaahay kelimadiisaa burin doona. Wayuxiqu, wuu ku sugaa allaahu ilaahay alxaqa, xaqa ilaahay wuxuu ku sugaa, bikelimaatihi, ilaahay kelimaadkiisu xaqa ku sugaa. Walow kari haba nacaan almujrimuuna, kuwa mujrimiinti haba nacaane, kuwa mujrimiin. Wayuxiqu allaahu alxaqa, ilaahay xaqa wuxuu ku sugaa, bikelimaatihi, walow kari haba nacaan almujrimuuna, kuwa mujrimiinta haba nacaane. Famaa aamana, ma rumaynin limuusa, muuse ma rumaynin, ilaa duriyatun, dad mooyaane. Waa kow, min qowmihi, tulkiya, duriyo, dad iyaga ay isku qolan yihiin, duriyada hadii jira waa dadka isku qolada ah, ee dhiiggooda iyo dheecaankoodu u maratay meel kasoo wada jeedo, ee isku dheeneedaa baa la yidhahda duriyo la yidhahda. Lidaalika waxaa la yidhi famaa aamana, may rumaynin limuusa, muuse calayhi salaatu wasalaam, ilaa duriyatun, ummad mooyaane oo min qowmihi ay isku qolan yihiino,
ay qaraabo yihiin unbaa rumaysan reer bani israaiilah, oo duriyadii reer yacquub iyo reer isxaaq iyo reer maratay ibraahima ee reer bani israaiil maxay ku rumeeyeen weliba calaa khawfin, iyagoo kusugan cabsi ku sugan, cabsidoo oo min fircauna, fircoon ay ka baqayeen iyo malaihi tolkii. Xilli nabiyullaahi muusa iyo fircoon wiigis may haysan, ee waxay haysteen 30 sano 40 sano muddaa lays haystay oo xaqa laysku haystay waa kow. Marka waxaa la yidhi may maxaan ku dhaha maaragtay maaragtay muuse may rumaynin ilaa duriya mooyaane may rumaynin haa ilaa maaragtay duriyatun ummad yar oo min qowmihi tolkii xigta yihiin baa rumaysay calaa khawfin, markaa ay rumaysan yihiinna waxay ku sugnaayeen calaa khawfin cabsi guudkeed oo min fircauna, fircoon xaggiisa ka ahaatay iyo wamalaihim askartiisa reer fircoon bay ka baqi jireen, an yaftinahum inuu diinta ka fidneeyo fircoon iyo malaciisa, an yaftina inuu ka fidneeyo hum iyaga diintooda. Wa ina fircauna baa layidhi ninka fircoon la yidhaahdaa la caalim fi lard, wuxuu ahaa mid arlada ku qooqay oo ku kibray culuwi la yimi fi lard. Wa inahu fircoonkaasi wuxuu ahaa baa layidhi la min almusrifiin, kuwa musrifiinta ee xadgudbay, kuwa musrifiinta ee yacnihii adduunka ku xadgudbay ayuu ahaa shirkiga iyo xumaanta ku fidiyey, ilaa uu yidhi ana rabbukum lacla, anaa rabbigiinni yah, nacuudu billahi min dalik. Wa qaala muusa, nabiyullaahi muuse wuxuu yidhi yaa qowmi tolkayow, in kuntum haddaad tihiin aamantum qaar rumeeyey billaahi ilaahay, ilaa qoomkiisa way baqayaan oo waxay deganaayeen iyaga isagay addoommo ahaayeen oo hareeraha ayay maaratay ayay ka mareen. Wa qaala muusa wuxuu yidhi yaa qowmi tolkayow, in kuntum haddaad tihiin aamantum qaar rumeeyey billaahi ilaahay rumeeyey, fa calayhi ilaahay guudkiisa uun tawakkalu tala saarta. Halkan waxaynu ka fahmaynaa aayaadka nabiyullaahi muusa marka qoomka muslimiinta ahi ay dulloobaan ee gaaladu ay ka gacan sarrayso, maxaa la doonayaa, maxaa lagu badbaadaa? Haddaba qur-aanka dhegeysta, qur-aanka dhegeysta, waxaa lagu badbaadaa in cibaadada la kordhiyo, camalka sare loo qaado, ictiqaadka la hagaajiyo, ilaahayna tala saarasho dhaba loola yimaado. Lidaalika baa nabiyullaahi muusa wuxuu leeyahay markii fircoon uu culay saaray markii uu fircoon culay saaray reer bani israaiil iyo muuminiintii, wuxuu ilaahay ku wuxuu nabiyullaahi muuse ku yidhi wuxuu ku yidhi wa qaala muusa yaa qoomi tolkayow, in kuntum haddaad tihiin aamantum billaahi, qaar ilaahay rumeeyey haddaad tihiin, fa calayhi ilaahay guudkiisa uun tawakkalu tala saarta, in kuntum haddaad tihiin muslimiina muslimiin. Faqaaluu waxay yidhaahdeen cala allaahi, ilaahay guudkiisa ayaanu tawakkalna tala saarnay, cala allaahi ilaahay baanu tawakkalna tala saarnay, rabbanaa rabbigayow bay yidhaheen, eyaa rabbanaa rabbigayow laa tajcalnaa hanaga yeelin fidnatan, qaar ay maaragtay fidneeyaan oo ay maaragtay diinta ka fidneeyaan oo yacnii ay ka xoog roonaadaan, lilqowmi qoomkii addaalimiin daalimiintaha haa maaratay rabbanaa laa tajcalnaa fidnatan lilqowmi adaalimiin, ilaahu qoomka daalimiinta rabbanaa bay yidhaheen. Faqaalu waxaen cala allaahi, ilaahay guudkiisa ayaanu tawakkalnaa tala saaranaye, rabbanaa yaa rabbanaa laa tajcalnaa, ilaahu hanaga yeelin fidnatan, fidno maaratay lilqowmi qoomki ilaahu fidnaha nooga yeelin. Marka aayaddan ilaa 3 tafsiir baa lagu fasiraa, fidnatan fidnaha nooga yeelin, lilqowmi fidno u sugnaatay, lilqowmi qoomki adaalimiina, oo macnaheedu waa maxay? Markaanu dad liita noqonno oo iyana ay naga sarreeyaan, waxay odhanayaan dadka liita diintooda maxaanu ku fadlaynaa, oo rabbanaa laa tajcalnaa hanooga yeelin fidnatan, fidno annagu aanu isku hortaagno diinta oo lilqowmi adaalimiin, qoomka adaalimiinta markay iska kaaya sarreysiiyaan diintii qaadan maayaan, ilaa annagii baa ka hooseyne, sidaa waa la yidhi. Rabbanaa rabbayow laa tajcalnaa hanaga yeelin fidnatan, fidna hanooga yeelinoo diintayay naga fidnayn, oo qaar intay ducafo noqdaan diintoodii laga saaro, oo lilqowmi adaalimiin, qoomka adaalimiinta iyagu ay awoodda sare yeeshaan oo diintoodii ay ka fidneeyaan, taana hanaga yeelin, sidaana waa la yidhi. Waa kow. Rabbanaa laa tajcalnaa fidnatanoo lilqowmi maartay daalimiin, ilaahow hanaga yeelinoo annagu haddaanu dad xun oo diinta ku xun noqonno, saasna waa la yidhi. Diinta dad ku xun waa sida maanta ina haysata, haddaanu noqonno dad diinta ku xun oo aan run sheegahayn oo liita oo aan aqoon lahayn oo jaahiliina oo dadka dadka ugu liitaa,
marka fidna ayaanu u noqon doonaa ishortaagta lilqowmi aalimiin oo kuwii aalimiinta diinta raaci maayaan ila anagii annaga afcaashiyada xunxun ayay diinti kaga yaacayaan. wanajayna ilaahu nabadbaadi bay ilahdeen biraxmatika ilaah raxmadaada nagu badbaadi min alqowmi qowmkii ilaahu nagaga badbaadi alkaafiriina gaaloobay. wa awxaynaa waxaanu waxyoonay ilaa muusa nabiyullaahi muuse iyo wa akhiihi walaalkii haaruun an tabawa'a dejiya baa la yidhi liqowmikuma qoomkiina waxaa dejisaan bimisra masr dejiya misr dejiya oo de qoomkiisu masar oo dhan bay deganaayeen. masarna waxay ku dhacdaa geeska africa maaratay qeyb ka mid a iyo qeyb asia ka mid a ilay halka canal zuweyska baddan cas masar bar baa xagga ka xigaa maxaan ku dhahdaa jaziirat alcarab barna wuxuu kasoo xigaa dhinaca africa. marka waxaa lagu yidhi waa waxaynaa ilaa muusa waxaan u waxyoonay iyo waakhiihi walaalkii an tabawa'aa dejiya liqowmikuma qoomkiina reer bani israa'iil bimisra masr dejiya ka bedelo biyuuta guryo dejiya guryo dejiya guryaha maratay wajcaluu waxaa u yeeshaan biyuutakum guryihiinana waxaa u samaysaan maxaa u yeesaan qiblatan qibla u sameeya wa aqiimu salaata salaada ooga wabashir ilmu'miniin kuwa mu'miniintana u bushaaree in ilaahay janno u diyaarinayo. masaladani waxay tahay ninkii fircoon maadaama uu dalka masar oo dhan haysto ree bani israa'iil oo la dulaystana ay ku hoos nool yihiin ree bani israa'iilna ay muuse iyo haaruun rumeeyeen markay tawxiidkii qaateen salaad baa loo baahday. marka hadday is yidhahdaan dabadda masaajidda ka dhista fircoon baa laynaya. lidaalika baa ilaahay wuxuu ugu ogolaaday ree bani israa'iil inay guryahooda masaajidda ka yeeshaan, laakiin qoys weliba guriga meeshuu kaga tukado inuu qiblo u sameeyo oo guryahoodii masaajidda looga sameeyo. waana arrin dhici karto haddii maanta gaaladu dhulka gaalada muslimiinta ku nool masaajidada laga dumiyo oo loo ogolaan waayo, aayaddan baa lagu camal falaya, aayaddan baa qur-aanka lagu camal falaya. xasbuna allah, ilaahay waxaanu weydiisanay inaan maartay lanagu sallidin oo aan masaajidada iyo dhulka aan ku cibaadaysano, ilaahay uu gaalada nooga dhowro. ilaahay saasaan weydiisanaynaa. waa waxaynaa ilaa muusa waxaanu waxyoonay iyo waakhiihi walaalkii an tabawa'aa dejiya liqowmikuma talkiin bimisra masr dejiya buyuutan maratay ka bedelo maratay guryo dejiya ama maratay an tabawa'aa liqowmikuma maratay ka dejiya bimisra masr biyuutan guryo ka dejiya oo tabawa'aada haddii yani maratay la yidhahdo laba mafcuul bay qaadanaysaa an tabawa'aa liqowmikuma ka dejiya bimisra masr biyuutan guryo ka dejiya wajcaluu yeela biyuutakum guryihiina waxaa yeeshaan qiblatan qibla yeela wa aqiimu salaata salaada ooga wabashir ilmu'miniin mu'miniinta u bushaare. waqaala muusa wuxuu yidhi rabbanaa yaa rabbanaa rabbiga yow innaka adigu aatayta ilaahu waxaad siisay muusa ilaahay baryey innaka adigu aatayta waxaad siisay fircawna fircoon iyo wamala'ihi tolkii waxaad siisay ziinatan qurux baad siisay awoodda ugu quruxda badan baa la siiyey ziinatan qurux baad siisay wa amwaalan maal fara badanna waad siisay fi lxayaati dunyaa adduunyadan ilaahu xoolo fara badan iyo qurux baad siisay rabbanaa rabbiga yow liyudiluu siday u lumiyaan annaasa iska qadar dadka can sabiilika jidkaaga ay uga lumiyaan maaratay ayay arrintaa maaratay uga faa'iidaysanayaan xoolaha iyo quruxdaad siisaye rabbanaa yaa rabbanaa rabbiga yow admis ilaahu waxaad tirtirtaa calaa amwaalihim ilaahu maalkooda tirtir washdud ilaahu ku adkee calaa quluubihim quluubtooda ilaahu maaratay ciqaabka ku adkee oo dhibaato maxaan ku dhahdaa iyagu ay isdilaan iyo dhib ugu geyso falaa yu'minuu rumayn maayaan xataa iyo yarow ay arkaan alcadaaba cadaabkee alaliima kulula ilaahu abaaro ku sallid oo qalbigooda ku adkee oo nimanka halaagoo markay arkaan ciqaabkaaga ayay diinta geli doonaan. laakiin imanka iyagii baa naga sarreeya, xooli bay haystaan, baawarkii bay haystaan, wax walba iyagaa haysta, waxay soo haystaanba iyagu inay xaqa ku sugan yihiin, fircoonna ilaah bay u haystaan. ilaahay wuxuu yidhi waqaala muusa, muuse wuxuu yidhi rabbanaa rabbigayow innaka aatayta fircawna wamala'ah fircoon iyo mala'iisi ziinatan baad siisay mala'ahu ziina quruxiya waambaalan fi lxayaati dunya rabbanaa liyudiluu can sabiilillah arrintaa waxay maratay rabbanaa liyudiluu si ay u lumiyaan can sabiilika jidkaaga dadka uga lumiyaan bay xoolihu adeegsanayaan. ee rabbanaa dumis ilaahu ka tirtir calaa amwaalihim maalkooda washtudu calaa quluubihim quluubtooda ku adkee falaa yuuminuu rumayn maayaan xataa yarow alcadaab alcaliim ilaa cadaabkaaga ay arkaane ilaahu nimanka gacanada ku qabo. waa kow qaala wuxuu ku yidhi rabbi nabiyullaahi muusa wuxuu ku yidhi qad ujiibat waa la aqbalay dacwatukumaa baryadiinni waa la aqbalay. kow qad ujiibat waa la aqbalay dacwatukumaa dacwadiinni iyo baryadiinni waa la aqbalay ee fastaqiimaa toosnaada
ولا تتبعان هالراعنة سبيل الذين جدك كوي هالراعنة لا يعلمون. نبي الله مارتي هارون يموس مركب ولا سجواب وحن الهرطة بريدي نوع أقبرينا، لكن حا شردي أه قفك بريدي سلا أقبري محا إلهي سبحانه وتعالى مارتي كوي جمل يا كربة إن إسنا وتوصنا له سيو صالح نقض إلهي قرقار كيسا الله هلو مركب قرقار كي إلهي محا لقوهلا إن إنو نقض توصنا له توبت كأنه. لذلك إلهي محا لقولي إن نسا سالي نقربة ما أنت هدي إن دوننا عدوغة إلهي إنو نقرف عيو دينتا إنو سوء عليو كأن محانكو لا عدو دينتا كدو لا تشند إلهي توسو جيو مؤمنين إلهي نقرقو إني إنو بحال الرباء إلهي وطوبت كانو. قال إلهي وحكوري قد أجيب دعوتكما بريدي إني إن رفر عن لها لاغو مارتي أو أبار لغو صليدو أو سقال آيادود سورة وحي نوغو من دونتا آل عمران محانكو لا سورة العرف مر بيهو دا ديق لغا ديقاي مر راهي بلايا لغو صليداي مر أبارا لغو صليداي مر بمصيبا لغو صليداي مركا قد أجيبت دعوتكما ايه فاستقيما توسنا دا بالي لأدوية مارتي موسيا هارون يتولكينو ولا تتبعان راعينا سبيل مارتي الذين لا يعلمون شتك كوا ام وحبا قرانين وجاوزنا وان قد بني بولا هيري ببني اسرائيل رهيب بني اسرائيل البحر بدي بان قد بني ومركي فرعون الدبعين الله يو مارتي فأطبع وحا راعيهم يغا فرعون فرعون با كدبتكي يو جنوده عيدا كيسي بغيا محوق دبتكي لأجل بغيا ومفعول لأجل حد قدب درادي يو عدوا وعدوا عداود أيو قدب تجي حتى أيو إذا مركي أدرك وصاها لي هو فرعون القرق بيه الوه لاجي مركي صاها ليلان قال وحيري فرعون آمنت وان رمي آمنت وان رمي أنه شأني لا إله إلا معبود بحق إلى حق لقول عبود كون كان إنان مجرين إلا الذي كيمو يعني آمنت أي رميسي به كاس بنو إسرائيل ريب بني إسرائيل كي رميين مو يميت كلا إنا نجرين أيان رميي وأنا أنيقنا من المسلمين كوا مسلمين تابان كمي دهي وغرغرة حيلي غنو كلا توبة ده ملاق بلا مايا هدي نفتو هالكا عناها سوق قاعدو أما ساعة دي أي كعدو أما عد عدو قلبا دي كسو بحضو صدح لا شير منا توبة ده لواق بلا واكو جبريل بلو فرصو حديث صحيحة حديث سنة كيسة علمدو أي وناجيين أي وحيولي وحيولي مارتي وحصوص على أبي داود الطيالسي أيه وحصوص على يقير يمرت المجرد طبريه أيه وحكوي لجبريل جبريل بأوح رسول حكوي عليه الصلاة والسلام وحكوي قال لي جبريل الرسول كأوح لجبريل وح يقولي لو رأيتني هداد يارك لهيد وأنا آخذ من حال البحر من حال البحر هداد يارك لهيد أنا جو بده قنت هذا روبه تعالى سوق علي وفأدسه كجرايا في فم فرعون أفكي فرعون مركو هلاك سمي كجرايا مخافة أن يقو إسله كبقايا أن تدركه الرحمة إلهي الرحمة دي سناني سهل إلي إلهي الرحمة دي سو هدي وكهر ليه لها كلمة التوحيد كوي سهل إلي لكن مركي اللي قبطي قرقي قبطي واختي دي إلهي وكحار أنتمي توبض قفك أي كمت مركي نفط عنها السوق قاعدو يا مركي عدو كصوب حضق البيت يا مركي ساعدو كعضو صدح لهم من الله ما أقبله واكو لذلك إلهي وحيدي هو إلهي كويدي واكو إلهي وحيدي مارتي ها وجاوزت ببني إسرائيل البحر فأطبعهم فرعون بدي بانو كقود بني مارتي بدو مركا وبدن عص بدن عص إما كان لسكو دراي بدا عادية بدا عص هذا وحى الله السمية وحى هذا كنال السويس لكن مركا لدوني إن إيش يلو تلابو مصر لما ملو دالغة تلابي شري لنا عبدا عاد حكته إيه ما شاء الله يقنا الإسكندرية اللي بدأ عصر مرتريني كي كتر سنت حقا سالقة اللاب جري لنا عن قاهرانا بدأ عصبا كتا الله أو حلقة اللاب مارت انت مركا بدأ عادية بدأ عصنا ميل بنام بيهان جرتي بريقه هوري أو لغا قدبو لذلك الصومالي دي سوا حاج جرتي انت يهال كان كتغيني جبوتي مران أو إريتريا مران أو السودان تغان أو مصر تغان أي مصر بدأ عصية بدأ عادين تورد حيسان لولكا أه أي كقود بيشرين مركز سيد الرمان تي بيت المقدس مران صومالي ده خرى أي دبنا حرم كسي أدي شري لكن بدأ عسية بدأ عد كنال سويس أي بقول سنية وحوا كور شركة يعني أنت قضي ولسيي محنقول على عد أي مركز لسكو دراي كده ووضع بد إما كبدأ عد إمرترينين سيجى يبدأ عسي ويحبريسي لأن كنال كسويس كنال بامارت أي حبرية
laakiin markaa hore kanaal suysmu jirin ee dhul buu ahaa. oo nabiyullaahi muusa markuu ka soo noqday nabiyullaahi shucayb iyo qoomkii deganaa urdun ee uu xaaskiisa iyo caruurtiisi soo kaxaystay, halkaa dhulkaasuu ka soo gudbay, markaasuu saxaraha sinaay soo maray, markaasuu buurta sinaay ilaahay kala hadlay, duuru sinaay ilaahay kala hadlay, isagoo marka qaahira iyo meeshii masar ee la deganaa ee ahraamtu ay ka samaysay kusoo socda nabiyullaahi muusa calayhi salaatu wasalaam. si kastaba ha u dhacdee, ilaahay wuxuu yidhi baddii baanu ka gudnay, oo badda cas baqiyan maratay waxay maratay baddii baan ka gudmay, faatbacahum fircawn, fircoon baa ka daba yimi, wa junuuduhu isagii ciidankiisii, baqiyan xadgudub daraadiiya, wa cadwan cadaawad, xataa idaa adrakahu markuu soo haleelay fircoon alqaraqu maratay biyihii, qaala ee uu arkay inuu dhimanayo, qaala wuxuu hi aamantu waxaan rumeeyey, annahu shan iyo laa ilaaha ilaa xaq lagu cadnaano jani laladii kiimo iyo aamada ay rumaysay bihi isaga banu israaiil, wa ana anigu waxaan ahay, markaa buu yidhi min almuslimiina kuwa islaamay ayaan ahay. ilaahay wuxuu yidhi alana ataquulu dalika, iska qadar ma waxaad leedahay, ataquulu ma waxaad leedahay dalika arrinkan, alana hadda miyaad leedahay, adiga oo afartan konton sano ka hor lagu baryayay, alana walxaal qad casayta, aad maratay cisyaan iyo kibir ku dhacday qablo hadda ka hor, oo wa kunta aad ahayd min almufsidiin, kuwa mufsidiinta ah ee arlada fasahaadiya ee ilaahnimada sheegtay, alana miyaad taaleeday baa la yidhi, waqad casayta, aad oo caasiyey qablo hadda ka hor, oo kunta ahaaday min almufsidiina, kuwa mufsidiinta, falyowma ilahay wuxuu hi maanta, nunajiika, waanu badbaadinaynaa, bibadanika, jirkaaga, baddaa soo tuftay baa la yidhi. lan waxa lahi nimankii reer bani israaiil haddaan ilaahay fircoon jirkiisa badbaadin, oo iyagoo dhintay aanay arag, in badanoo ka midi faasiqiin bay ahaayeenoo may rumaysteenba. marka si qoomkii faraacinada ha loo jebiyo, nabiyullaahi muusena qoomkiisi u rumeeyaan, waa in la tusaa inaanu fircoon ilaah ahayn, ilay ninkan ilaahnimu sheegan jiray, oo dadkii ducafada ahaa oo dhan inuu ilaah yahay buu ka qanciyey. oo ilahay baa qur-aanka wuxuu yidhi fastakhafa qowmahu fa ataacuuhu innahum kaanuu qowman faasiqiin, wuu dullaystay, markuu dullaystay ee uu guulwado iyo balaayo iyo masiibo wuxuu ka dhargiyeyba waxay rumeeyeen inuu ilaah yahay, oo waxay ahayn qoom faasiqiina, nacuudu billahi min dalik. lidalika dadka dictatoriska iyo masiibada, haddii dowlad dad xun lagu sallido wuu baabiistaa dalka. hadda ninkan dalka suuriya baabiyey aabihii xaafid alasad iyo isaga labaduba waa laba mujrim, qabaailka ay kasoo jeedaan lama waxaa la yihahdaa nusayriin, waxay degan yihiin buuraha, buuraha waa duruus, buurahan maxaan ku dhaha suuriya ay kasoo jeedaan, xataa shiica hagaagsan maaha, waa niman baadiniyiina oo khatar ah, oo culimmadu isku waafaqsan yihiin inay kufaar yihiin caqidadoodu. lidaalika sidii fircoon xaafid al asad intuu dalka haystay kontonkii sano ama afartankii sano haystay, inta uu uma tirtirayu kanad imaajin, kanna imaka waa sidii sileg, waa ninkaa caruurtiisii hubkii kiimikada ahayd iyadoo golan hayd laga haysto, oonu habeen hal xabad aanu ku ridin cadowga maxaan ku dhahdaa maanta baytulmaqdis haysta, ayuu caruurtiisii ayuu maratay kimikal maratay intuu la dhaco ayuu baabiinaya, waa idinka arkay ilaana maratay waa dulli. lidaalika ilahay wuxuu subxaana wa tacaala falyowma maanta nunajiika waan ku badbaadinaynaa baa lihi bibadanika jirkaaga fircawno litakuuna inaad noqoto liman khalfaka adiga cidda kaa dambaysa aayatan aayad inaad u noqoto. oo fircoon waxaa la yidhi baddii baa soo tuftay, markaasaa jirkiisii waxaa la mariyey dawo, ilaa haddadan faraacinadii isaga iyo kuwii ka horreeyey qaar ka dambeeyeyba waxay yaallaan meelaha maxaan ku dhahdaa lagu daawado ayay yaallaan, ilaahay baa badbaadiyey. aya wa ina kahiiran in badan baa layidhi oo min annaasi dadkii ka midi can aayaatinaa aayaadkayaga hee la gaafiluun waa qaar moog oo maratay yani aan xogogaal u ahayn. ilahay wuxuu yidhi walaqad wallaahi bawa'naa waan dejinay bani israaiil reer bani israaiil waxaan dejinay mubawaa sidqin deegaan maxaan ku dhahdaa xaq ah oo wanaagsan ayaan dejinay, deegaan yacnihi maaratay dhul barakaysan baan dejinay, leanna masar ilaa baytulmaqdis dhulka eeshiya iyo afrika isku xidhaa waa dhul barakaysan, waa dhulkii ambiyada iyo dacwada iyo waxyigu maaratay uu isaga dabqaadi jiray. waynagii suuratu yuusuf soo aragnay, yacquub, isxaaq, ibraahim, muusa, haaruun, zakariya, yaxya, ciisa, daa'uud, maxaan ku dhahdaa sulaymaan, ambiyadii dhulkaas oo dhan maratay halkaasuu ilahay kasoo saaray. ilahay wuxuu yihi walaqad wallaahi bawa'naa waan dejinay bani israa'iila mubawa'a sidqin deegaan rumeed ama deegaan xaq ah oo wanaagsan, iyo iyagu inay diintii qaataan
ayaan dejinay, warasaqnaa waanu ku arsaaqnay hum iyaga min aطayibaati, waxyaabaha xalaashee wanaagsanna waanu ka arsaaqnay. Lanna dhulkan Mediterranean siiga iyo badda cas u dhexeeya labada dhul ee Masar hareeraha ka taalo waa dhulka ugu barwaaqada badan leh ee maaragtay basket of food, cuntadu ay kasoo baxdo, ee canabku kasoo baxo, ee maaragtay timirtu kasoo baxdo, ee kulaylka ee dhirta maxali ay kasoo baxaan, maaragtay saliidseedu kasoo baxdo, ee zeytuunku kasoo baxo, waa dhul barakaysan. Waa kow, ilahay wuxuu warasaqnaahu waxaan ku arsaaqnay min adayibaati, dayibaatka waxyaabaha wanaagsan, fama ikhtalafuu, ismay khilaafin, xataa yajaahum uu yimi alcilmu, cilmigu markii ay indiraaseen ee waqtigii ku dheeraaday ee ambiyadii hore ay dhimatay ee cilmigii dambe u yimi mooye, ismay khilaafin, fama ikhtalafuu, ismay khilaafin, xataa yajaahum uu yimi alcilmu, cilmigu u yimi, ina rabbaka bale inuu ilahay maxamed rabbigaa yaqdii isagaa kala xukumaya baynahum dhexdooda, yowma alqiyaama maalinta qiyaame, wixii ay isku qabteen iyo siday u fasahaadeen ilaahay baa kala xukumi doona, fiimaa buu kala xukumi kaanu ahaayeen fiihi gudisa yakhtalifuuna, qaar isku khilaafay, ee fa in kunta ila ummad kastoo jabtaa way iskhilaaftaa. Hadda ummadda soomaalida maxaa jabiyey? Waa khilaafka. Ummadda soomaalida maxaa jabiyey? Khilaaf. Innagu diin iskuma hayno, waxaan isku haynaa shaydaannimo, dullinnimo, qabiil waxaan macno lahayn, dad isku mida oo isku afa oo isku midaba oo isku aaba oo isku hooya oo isku xidida oo isku xigta oo isku tuulaa oo wax u dhexeeya jirin oo ninnin badbaadinayn baynu nahay, ninna nin aanu badbaadinayna bilahi tala, fama ikhtalafuu xataa jabna, ina rabbaka yaqdii baynahum yowma alqiyaama fima kanuu fiihi yakhtalifuun, fa in kunta baalii, haddaad tahay fii shakin mid shaki kaga sugan, mimaa wixii anzalnaa aan soo dejinay ilayka xagaaga nabiyullaahi maxamedow, fa in kunta haddaad tahay fii shakin mid shaki kaga sugan, mimaa wixii anzalnaa aan soo dejinay ilayka xagaaga haddaad shaki kaga sugantahay, fas'al alladiina, kuwii weydii baa layidhi, yaqra'uuna akhriyayay alkitaaba kitaabka, ay alkutuba, kuwii kutubta adiga horta akhriyayay, kutubtaas waa tawraad iyo injiil iyo kutubihii ka horreeyay, suxufu ibraahim iyo suxufu daa'uud iyo maratay sulaymaan iyo akhri baa layidhi, fas'al alladiina, fas'al weydii alladiina, kuwii yaqra'uuna akhriyayay alkitaaba, ee alkutuba, kutubta kuwii akhriyayay adiga kaa horreysay, min qablika adiga horta, laqad jaa'aka wallaahi, waxaa u yimi alxaqu, xaqii baa kuwaa u yimi maratay, ma waxaa tahay laqad wallaahi jaa'aka nabiyullaahi maxamedow, waxaa kuu yimi alxaqu, xaqii baa kuu yimi, min rabbika, xagga rabbigaa kaaga yimi, falaa takuunanna, ha noqon min almumtariin, kuwa shakisan. Nebi maxamed ma shakiyayo, laakiin innagaa laynoo digaya inaynaan maaratay yani oo qur-aanka laynooga tigaya, nebi maxamed baa warku ku socdaa, laakiin cidda loo gudbinaya waa innaga inagaa mudan inaynu shakino, nacuudu billaah. Walaa takuunanna, ha noqon baa layidhi, min alladiina, kuwii ha ka mid noqon marnaba, kadabuu beeniyey, biaayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisa ha noqon, oo fatakuuna aada haato markaa min alkhaasiriina, kuwa khasaara. Walaa takuunanna, ha noqon min alladiina, kuwii kadabuu beeniyey, biaayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisa, oo fatakuuna aada haato markaa min alkhaasiriina. Ina alladiina, kuwii baa layidhi, xaqat ay ku dhabowday calayhim guudkooda, kelimatu rabbika, rabbigaa kelimadiisa oo in la ciqaabo kuwii ku dhabowday, laa yuuminuuna, rumayn maayaan, ilay waxa weeyaan waa la amlaana jahannama, ilay jahannama laga buuxinayo oo magacyadooda ku yaallaan. Ilahay wuxuu yihi, ina alladiina, kuwii xaqat ay ku dhabowday calayhim guudkooda, kelimatu rabbika, rabbigaa kelimadiisa inuu naarta jahannama ka buuxiyo, laa yuuminuuna, kuwaas rumayn maayaan, lanna qadaha iyo qadarka ilahay bay ku lumeen, qadaha sharciga ah iyo xaqa sharciga ah iyo takaaliifta loo fududeeyeyna raaci maayaan, ee ilahay maratay uu kula xisaabtamayo. walow jaa'adhum, hadday u timaado kullu aayatin, aayad kasta hadday u timaado xaqa maratay raaci maayaan, xataa yarow, ilaa ay arkaan alcadaaba, cadaabka alaliima. walow jaa'adhum, xataa hadday u timaado xaqa raaci maayaan, hadday u timaado hum iyaga, kullu aayatin, aayad kasta oo ama mid yacnii kawniya ah oo mucjizaa ama mid qur-aani, hadday u timaado xaqa raaci maayaan, xataa yarow, ilaa ay arkaan alcadaaba, cadaabka alaliima, mulimkaha, ee falowla. balo fiirsa hadaba halkan ilahay wuxuu inooga waramayaa yacnii nimanka la yidhaahdo qoomkii yuunus calayhi salaatu wasalaam, qoomkii yuunus balu fiirso, ilahay wuxuu yihi falowlaa kaanat, ay fahallaa kaanat, warmay sugnaato, qaryatun, ay ahlu qarya, dad meel degani maxay u sugnaan waayeenoo, aamanat, rumaysay ilaahay, oo fanafaca, u anfacay, haa qaryadaa iimaanuhaa, ilaa qowma yuunus, qoomkii yuunus mooyaane. kow, lamaa aamanuu, markay rumeeyeen, kashafnaa, waxaanu ka faynay canhum iyaga qoomkii yuunus, alcadaab alkhizi, cadaab alkhizi, hooga maaratay iyo xumaanta cadaabkiisi baanu ka faydnay oo ka badbaadinay, filxayaati dunyaa, adduunyada, wamatacnaahu, waxaanu u raaxaynay, ilaa xiin muddo intii ka ah. aayaddan macnaheed muxuu yahay?
nabiyullaahi yuunus markii qoomkii yuunus loo soo diray qarya naynawa la yidhaahdo oo halkan turkiga iyo ciraaq u dhexaysa iyo mowsul meelahaasay deganaayeen, meelahaasay deganaayeen. Marka qoomkii yuunus markii nebi yuunus uu xaqii u sheegay u sheegay way diideen, nebigooduna uu ka xanaaqay oo waa kii doonta iska raacay, isagana waa kii xuud ku cunay. Marka markay ogaadeen nebigoodii inuu ka tegey, ayay ogaadeen in ciqaabkii uu ku soo socdo oo la halaagayo. Kadibna ilaahay baa waafajiyeyo intuu qalbigooda debciyey bay bannaan baxeen, ilaa 100,000 waxoogaa la jira bay ahaayeen. Intay bannaan baxeen bay xoolihii iyo arigii waxa la yidhaha carruurtii iyo dadkii bay kala kaxeeyeen, oo dumarkii iyo raggii bay kala kaxeeyeen, oo xayawaan kasta iyo wuxuu dhalay bay kala kaxeeyeen, oo geel iyo nirgii bay kala kaxeeyeen, oo idaha iyo nayli bay kala kaxeeyeen, oo riyaha iyo waxari bay kala kaxeeyeen, iyagoo doonaya ilaahay inuu u naxariisto una ciqaabin. Markaasaa 4 maalmood intay soomeen ayay banbaxeen oo ay salaado tukadeen oo aanay guryahoodii ku soo noqon. Markaasaa ilaahay ka toobad aqbalay. Markaasaa dhammaantoodna ilaahay bay wada rumeeyeen, hal qof oo gaali kama hadhin. Lidaalika ilahay wuxuu leeyahay falowlaa kaanad qarya ay fahallaa, waa la ammaanaya, fahallaa kaanad qarya ay fakallaa ahlu qarya, war dad magaalo degan maxaa loo waayey oo aamanad ilaahay rumaysay oo fanafacahaa uu anfacay iimaanuha iimaankeedu, ilaa qowma yuunus, qowm yuunus mooyaane, ilaa qoomka yuunus oo qura baa intay ilaahay isku wada raaceen mar qura ilaahay rumeeyey. Lamaa aamanuu, qoomkii yuunus markay hal mar ilaahay wada rumeeyeen ciqaabkii ku soo socday, ayaa kashafnaa waxaan ka feednay canhum iyaga cadaab alkhizyi, hoogga cadaabkiisii baan ka feydnay, filxayaati dunyaa adduunyada ku dhici lahaa, wamatacnaahum waxaan u raaxaynay iyagoo muuminiina ilaa xiinin, muddo bay muuminiin ahaayeen. Ee walow shaaa rabbuka, hadduu rabbigaa doono la aamana wuu rumayn lahaa man fi lardi waxa arlada jooga oo dhan, kulluhum dhammaantood, sidaa qoomka yuunus buu ilaahay dhammaantood maaratay iimaanka u wada gelin lahaa jamiican. Laakiin ilaahay xikmadiisu ma doonin, ilaa naarta jahanama dad baa loo sameeyey. Afa anta, ma adiga ayaa nabiy llaahi maxamedow tukrihu ku qasbaaya annaasa, dadka maadaa ku qasbaaya xataa yayakuunuu ay noqdaan muminiina muminiin. Nebiga waxaa la leeyahay abu daalib iyo abulahab kan iyo xaqa rumayn maayaan, ha ku xiiqin. Qaar badan baa naarta ku qoran, adigu wixii ku raaca un raac. Hadda bal fiirso, afa anta, ma adigaa tukrihu ku qasbaaya annaasa, dadka xataa yayakuunu ay noqdaan muminiin, ha muminiin ilaa ay noqdaan. Nebigu aad buu ugu dadaali jiray ilaa cabdillaahi bn ubay bn maaratay cabdillaahi maaratay numay ibn uktub lagu canaantay, ninkii dhaalaya ee saxaabiga jilka ale qur-aanka idhig, isagoo quraysh iyo gaala madaxweyntii ku dadaalaya, lidha cabasa watawalla an jaahu lacma wama yudriika lacalahu yazaka aw yadakaru fatanfacahu dikra ama man istaqna fa anta lahu tasadda wama calayka anla yazaka wama man jaaka yasca wahuwa yakhsha fa anta canhu talaha. Waxa la yidhi qolada ku rumaysan ku dhig oo ku dadaal, kuwa ku diiday iska ilow, ha odhan ha moodin in dadku maaratay lasoo ay soo wada hanuunayaan. Lidaalika waxaa lagu yidhi ma adigaa maaratay afa anta adiga miyaa tukrihu ku qasbaya annaasa, dadka xataa yakuni laa ay noqdaan muminiin. Wamaa kaana muahaan baa layidhi linafsin, naf uma ahaanin oo uma cuntamo oo uma habooma. Wamaa kaana linafsin, haddii kaana iyo ma israacdo taakiidkeedu maaratay iyo nefigeedu waa adagi. Wamaa kaana uma haboona oo uma cuntanto marna ma dhici mayso linafsin, nafi an tuumina inay rumayso ilaa biidnillah, idinka ilaahay mooyaane. Naftu maxay ku rumaysaa? Ilaahay idinkii, idinka ilaahay baynu muslimiin ku nahay oo muminiin ku nahay. Lidaalika waa inaynu arrintaa ilaahay uga mahad celinna ilaa biidnillah. Wayajcalu wuu yeeli ilaahay maaratay ilaa biidnillah, wayajcalu ilaahay wuxuu yeeli arrijsa ciqaabka iyo cadaabka wuxuu yeeli cala aladiina, kuwii laa yacqiluuna aan caqliga lahayn, ee ilaahay aan rumaysnayn. Wayajcalu rijsa cadaabka wuxuu yeeli cala aladiina, kuwii laa yacqiluuna aan caqliga lahayn. Qul waxaad tiraa nabiy llaahi maxamedow unduruu, baarbal eega dheh, qul unduruu eega dheh, maadaa fi samaawaat, maadaa wixii ku sugan fi samaawaat. Marka maa iyo daa waa la kala qaadi karaa ama keligeed baa laysku laqbayn karaa. Haa, unduruu eega, maa maxaybaa daakan maaratay ah fi samaawaat, samaawaat ku sugan iyo walardi saa odhan kartaa. Ama qul unduruu eega, maadaa waa maxay kan fi samaawaati, samaawaatka ku sugan iyo walardi waxa dhulka ku sugan, bal eega iyo waxa ilaahay subxaana wa tacaala uu farsamadiisa ilay weynagii suurat tabaarak soo marray inay xigmo tahay. farjic ilbasara hal taraa min fuduur huma rajic ilbasara karateyni yanqali basara ilayka alkhasi maaratay ilayka albasaru khaasian wa xasiir. Yacnii samaawaadka iyo farsamada ilaahay haddaad eegto adun baa daali maaratay. Eega baa layidhi waa kow, qul unduruu maadaa fi samaawaati walardi wamaa tuqnii, ka tarimaysa baa layidhi alaayaatu, aayaadku
إلهي آياتك كونيك أه إيا بورها إيا إركا إيا دولك إيا بيها كتاري ما يعني الآياتو إيا والنذر دقنين تأنبيادو أيود ديقان تدك كتاري ميسو عن قوم من قوم كتاري ميسو قوم كلا يؤمنون أن إلهي رميسنين وحبا كتاري ميسو وما تغني الآياتو آياتك مركا إيكتان كونيك أهي إيا والنذر دقنينها إلهي صادري عن قوم من قوم كتاري ميسو لا يؤمنون إلهي رميسنين فهل ينتظرون بالين فهل ينتظرون ميي سوغيان إلا مثل أيام الذين إلا مرتين مثل أيام الذين كوي مثل كودي أيامه دي خلو تجي من قبل يجا هرتود كوي يجا هرتود تجي أيامه أو حق ديدي أو إلى هاي كار قصتي أو قوم كيهود إيو ثمود إيو محنقرة عاد إيو نوح إيو كوا صوكا لموياني ميسوي هدي حق ديدي النبي لهم حوذو فهل ينتظرون إلا مثل أيام الذين خلو أيامه وقت جيتجي من قبله يجا هرتود كوي وحي كل عي مركي إلهي ديدين مو يمي وحك لسجيان قل وحتى النبي الله محمد فانتظروا سجى إني أنجو معكم لجركينا وحنا هاي من المنتظرين كو حق سجى يا عيان هاي يوح إلى هيد نقص مينا يه ها سجى بالي مرت وكو مرت سجى بالي وح مرت إذن كل عدونا سجى قل وحتى فانتظروا إني معكم من المنتظرين كو سجى يعني هي سجى مركه وهنجبات ثم ننجي وانو بدبادين بولهيد ثم مرتين ننجي وانو بدبادين رسولنا رسول شيء وانو بدبادين كوانو صادر هي وانو بدبادين يا والذين كوي آمنوا إيمانك لقيها هي وانو بدبادين كذلك سداس أنو رسول شيء دتك حق إسجر رمي دتك يجر رمي حق قاتي أنو بدبادين إنه كذلك سداس أي حقا علينا قوت كيجا وح حق يا أنو كواجبني أي مرتين كذلك سداس بانو نحق كسر إن حقا وحدبا إيه واجب علينا قد كيغا أنو ساساري أو ننجي أنو أبد بادنين المؤمنين المؤمنين إلهي وحسكو واجبي إلهي وحبكم واجباني إن إدكستو إساق الرعضة ورسوشي سر رميسي رسوشي سينو قرقارو وينيقي قرآن كسوام الرأي إساق اللوض إسليين دلا أو إلهي وقرقاري إيقو النوح إسليين دلا أو إلهي وقرقاري إيقو هود إسليين دلا أو إلهي وقرقاري إيقو شعيب إسليين دلا أو إلهي وقرقاري يعني قوم والبا marka ay arkaan gaaladu inay nabigi iyo intii rumaysay israan gacan ku qabta ba ilaahay halaagooda bilaaba thumma nunji wa nubadbadin rusulana rusulayda iyo waladina aamano ku iimaanka laga helay kadalika sidaas ba haqqan ay nuhiqu haqqan aleena waxaanu haq guudkayga ku sugeynaa anaga waan isa saaray ninji inaanu badbaadino almu'minina mu'mininta qul waxa tiraahda ya ayuha naasu dadaw in kuntum hadatihin fi shakin shaki hadaka gasbantihin min diini diintayda نبي الله محمد كتير هذا مشركين تو حد كتير هذا هدي دين تي إذا أشك جس بنتين فلا أعبدوا عابد مايو الذين كوي تعبدون عابد سين من دون الله إله سكدين وعابد مايو ولكن لقول نقي أعبد الله إلهي كل جمان عابد يا الذي إلهي يتوفاك من إذن أفسنا يا إذن دليا قبر جنارت إذن قلنا يا هذا إذن سك أتوبت كين إله سن مرت عابد يا وأمرت وحنا لا يمري أنا كون أنا هذا من المؤمنين كوا مؤمنين تا وكو وحي واحد كتر على نبي الله محمد قل يا ايها الناس ان كنتم في شك هداك تضيه واحد كتر هذا هداك كسوغنتين شك من دين الدين تيد فلا اعبدوا عابد مايو الذين تعبدون من دون الله اله سكدي وح عابد سن عابد مايو ولكن اعبد الله اله من عابديا الذي اله يتوفاكم اذن دلايا وامرت وح على امري انا كون ان نقض من المؤمنين المؤمنين وانا قم اي وامرت وح على امري ان اقم أي أقم إن توسيو وجهك الدين هذا إن وجهك إن وجهك مرتين وأنا أقم وجهك وحمرت لو أمري أي وأمرت مرتي وأمرت وحل وأمري أن أقم أي أقم إن توسيو وجهك وجهك النبي الله محمد للدين حنيفة دين تتوسن أي شركة كل حنيسة أي حق يتوحيد كل حنيسة دين تا إن وجهك كل حسو ولا تكونن أنا نقل مرة من المشركين كوا مشركين تا أنا كم نقل أي النبي الله محمد لو أمري ولا تدعوها بريا من دون الله إلهي سكدي النبي جيب الله تعليمنا يا إننا تعلمت على نسينا يا أرنت إلهي ونسينا يا ما هارين دل دل سكفير صدق إلهي حلو ولا تدعوها بريا من دون الله إلهي سكدي ما لا ينفعك وحنك أنفعين إلهي سكدي هبريا ولا يضرك وحن كل بيكرنا ونباتك وجسنا كرنا إلهي هرتي سو حبها مودي فإن فعلتها ذات سميسو فإنك أدعو مركا إذا وحاتها من الظالمين كوا ظالمين تبع نقول سبالي وعيدا ونصمر آيات لمدة لين شركت الله يحبذن عملك هداد نبي الله محمد وشركي كل عضو
عملكاagu wuu buri walaa takuunana min alkhaasiriin ayay soo maray walaa tadcu min duuni illaahi barin ma laa yanfacuka walaa yadurruk fain facalta faidan fain facalta haddaad samayso fainaka adigu idan waxaad noqonaysaa min adaalimiin. Aayadan oo fiirso oo wax la yaab leh, wan yamsaska allaahu nebi ilaahi maxamed oo hadduu ilaahay wan yamsaska allaahu ilaahay hadduu kugu taabto bidurun dhibaato, hadduu ilaahay dhib kuu keeno, falaa kaashifa lahu cid kaa celin kartaa dhibkaa ama kaa rafcin kartaa ama kaa qaadi kartaa ma jirto, ilaa huwa isaga mooyaane. Wa in yuridka hadduu ilaahay kula doono bikhayrin khayrna falaa raadda cid kaa celin kartaa ma jirto, lifadlihi galladiisa, ilaahay gallada uu ku siiyo cid kaa celin kartaa ma jirto, yusiibu wuu ku asiibi bihi galladaa ilaahay wuxuu ku asiibi man yashaahu ciduu doono oo min cibaadihi addoommadiisa, wa huwa allahna alghafuur wa ilaah maarta dembi dhaafka badan arraxiim raxmadda badan. Qul waxaad tidhaahdaa yaa ayuhanaasu dadow, sidaa ku dhe nabiy llahi maxamedow, qad jaa'atkum waxaa idin yimi alxaqu xaq baa idin yimi dhab baa idin timi min rabbikum maarata xagga rabbigiin idin ka timi, ee faman ihtadaa qofka hanuuna fainamaa yahtadi linafsihi naftiisunbuu hanuunay, waman dalla ninka lumaana fainamaa yadilu wuxuun buu lumayaa calayhaa nafteeda maarata guudkeeda naftiisa guudkiisa ayuunbuu luminayaayo naarta jahanamo qabadsiinaya, wamaa anaa calaykum aniguna mayhi guudkiina biwakiil mid idinka wakilo idin ilaalin kara oo naarta idinka badbaadinaya. Wattabic raac baa layihi nabiy llahi maxamedow maa yuuxaa ilayka waxaa lagu waxyooday raac, wasbir ku sabir inta yani xaqa ay kugula dirirayaan, xataa yaxkuma allaahu ilaa ilaahay uu xukumo oo maaragtay idinkala xukumo, wahuwa khayru lxaakimiin inta uu xukunta isaga u khayr badan. Wan yamsaska allaahu bidurin haddii ilaahay dhibaata maaratay uu kugu taabto, falaa kaashifa lahu cid kaa furfuri kartaa oo kaa faydi kartaa ma jirta, ilaa huwa isaga mooyaane. Wain yuridka hadduu ilaahay kula doono bikhayrin falaa raada lifadlihi ilaahay fadligiisa cid kaa celin kartaa ma jirto, yusiibu bihi man yashaa ilaahay wuxuu ku asiibaa maaratay dhibka fadligiisa ciduu doono min cibaadihi, wahuwa alghafuuru wa ilaah dembidhaaf badan oo raxiim raxmadda badan. qul waxaa tira yaa ayuhannaasu dadow qad jaa'akum alxaqu xaq baa idin yimi min rabbikum faman ihtadaa waxa yaanatay ninka hanuuna fainamaa yahtadi linafsihi naftiisun buu hanuuni, waman dalla ninka lumaana fainamaa yadilu calayha guudkiisa naftiisun buu ku lumi, wamaa anaa calaykum biwakiil anigu wakiil idinkamayhi xaqa qofkii raaca ayuunbaa ilaahay badbaadinaya, kii kalena naarta ayuu gelaya aniguna maaratay wakiil idinkamayhi oo difaaci kari maayo, adeerkiibuu difaaci kari waaye nebigu oo la yidhi maaratay innaka laa tahdi man axbabta walaakina allaha yahdi man yashaa. wattabic raac baa layihi nabiy llahi maxamedow maa yuuxaa wixii lagu waxyooday ilayka xaggaaga, wasbir ku sabir xaqa iyo dacwada lagugu dhibaayo, xataa yaxkuma allaahu ilaahay ilaahay idinkala xukumo idinka iyo gaalo, wallaahu ilaahay wahuwa isagu khayru lxaakimiin inta uu xukunta isaga u khayr badan. halkaas baan kusoo gebagabinayaa. wsal allahuma calaa maxamedi wacala aali maxamed kama salayta calaa ibraahima wacala aali ibraahim wabaarik calaa maxamedi wacala aali maxamed kama baarakta calaa ibraahima wacala aali ibraahima fi lcaalamiin inaka xamiidu majiid wajazaakum allahu khayr. ilaahay idin barakeeyo dhammaantiin sheergareya. habeen dambe oo aan rajaynayo inay salaasa tahay mawduuc maaragtay abaaraha abaalay maaratay ayaa laygu yeedhay oo la rabo maaratay meel maaratay dalkan joogna UK in ani maaratay gurmad laga galo in gurmad laga galo. You kind of see me in every video. In some videos, you see me, mm-hmm. and my name's Imran, by the way. Uh-huh. And I'm gonna be 7 uh-huh. years old soon. Uh-huh. And you see me sometimes in other videos. Uh-huh. So in some videos, you see me. Some videos, you don't. Mm-hmm. Mm-hmm. So yeah, pretty much. Mm. So what do you Pretty want to much be? So. What do you want to be? What do you want to be? Do you want to be Sheikh or do you want to be? When what I you, grow up, uh-huh. I'm gonna be 3 things. Uh-huh, 3 things. You want to be 3 things? Mm-hmm. I'm gonna be a ninja. Okay. A samurai. Uh-huh. A hunter. Uh-huh. And an imam. Imam. So you want to learn Quran? You want to memorize the Quran? Yeah. And you want to be imam? Yeah. And you want to lecture like your dad to the people? Yeah. MashaAllah. Assalamu alaikum warahmatullah. Then. Say salaam alaykum, okay? Assalaamu alaykum. MashaAllah. Habeen dambe marka jazaakum allahu khayr. Haddii waxaan soo dhigi doonaa bejka ayaan soo dhigi doonaa haddii arrinta aan ka qayb galo marka inshaallah habeen dambe inuu fasax noqdo ayay u dhowday laakiin waan soo dhigi doonaa inshaallah bejkan soo dhigi doonaa ogeysiiska. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay idin barakeeyo. soo duceeya dhammaantiin
maaragtay shar garayna ilaahay barakeeyo dhamaantiin habeen wanaagsan.